روحناهاي وهديقة دوسية دا. بسم الله الرحمن الرحيم وانيغو احمع الحسين عمر لباد اليه كسو دوادا عشر كيني لباد وشابتر تو اح ماديدا انا ايتاهاي جيوغرافي شابتر كنو يا ديسكريت ستاتيستكس ومركا هلكا كسي ام قادون ان كسو ودنا دي لهي دادو. بسم الله الرحمن الرحيم وحنيغان دار مركا شابتر كيني ستاتيستكس كات كوجيناي او ستاتيستيكا داتا وحنو قيبناي primary data iyo secondary data. Primary data waa information waa xog collected from a field as a first hand. Waa xog markii koowaad la soo wariyay. Means waxa weeyaan waa fresh data. Xog cusub oo aad markaa ardaygu uu markii ugu horeysay gacanta koowaad aan urinteeda cidigu horeen uu isagu baadi koobay. Soo kale waxaan u qaybinay secondary data. Secondary data waa information collected by other people who carried out research. Xog dad kale oo ay soo riyeen oo dibeedna oo qof uu soo xigeenayo bay xaq. Hadda waxa weeyaan xaggee baynu ku helayna haddaan doono primary source. Primary data run jira. That primary data donorship in a source. Xog aan runteeda adiga cidi kaaga horin ardayo oo adigu tahay qofkii koowaad ee ururiya. Xaggee baad xogtan ka baadi goobaysaa? Xaggaad ka baadi goobaysaa waxa la yiraahdaa primary source. Xagga primary data laga baadi goobana waxa la yiraahdaa secondary source. وحقي لغا سو بادي قوة بي secondary data مركا primary source وحنا كرنا are places وقوة or people أما وادد who have the information يقو هاي حكتي sources of statistical data نحن sources of statistical data statistical data حقا هاتيرو كوب كينو هما statistical data حقا هاتيرو كوب is obtained وحا لغا هلا from primary غايا لغا هلا and secondary source iyo secondary source baa primary data waxa laga helaa primary source secondary data waxa laga helaa secondary source primary source hadda waa maxay primary source waxa weeyaan are places waa goobo or people ama waa dad who have the information iyagu haya xogti the places goobaha markaa xogta laga baadi goobo are often revered badanaa waxaa lagu tilmaamaa تأزفيل في البلد مين ان امعن هيزي هاي they are outside when it's classroom ووحي كبحسن ارضيك فسر كيسا or office اما قف حفيسك the information needed حكتي لو بحنا could be there وامد هالك هاتالا and the one who requires قفك حكتا او بحاننا it has to look for it وانو كبادي قبتا او قبتي قبتا او حكتي بركا سوقيا this information حكتن is then collected debeed waa la ururiyaa using iyadoo la isticmaalayo appropriate techniques farsamooyinka ku habboon such as ay ka mid yihiin observation indain measuring cabirid counting tirin photographing sawirid markaa people could also have dadku sidoo kuwa waa kuwi haya people that could also have so kala waxay hayaan the information needed xogti loo baahnaa ba haya this can be obtained xogta marka waxa loogu heli karaa dadka by asking them questions adoo su'aalo weydiinaya verbally oo marka ku weydiinaya hadal or by holding discussions ama adoo doodo u qabanaya or by giving them ama adiga oo siinaya questionnaires oo qaybinaya su'aalo la diyaariyay to feel markaasi ay u buuxiyaan these people that can xogta bixinaya call it waxaa loo yaqaanaa respondents xog bixiyaal baa la dhahdaa secondary source waxa halka laga helo secondary data muxuu ahaa information xog buu ahaa collected by a surreal other people that kala markaa who carried out research kuwaas oo sameeyay cilmi baaris markaa secondary source ka halkee laga helaa hadaba secondary data halkee laga helaa secondary source baa laga secondary source waa maxay hadaba are materials waa shay markaa in which case information xogti that was gathered ay soo ururiyeen by other people dad kale ay soo ururiyeen is stored ay ku kaydiyeen they include waxa ka jira textbooks waqti asharada lagu dhigay reference books waqti tahraa newspapers jaraydki journalki magazine majaladihii mar week bishiba subaxay mar maabis qararadi audio types aan jiradi dhageysiga video types aan jiradi daawsa filimis iyo wixii lamid ah
matrix of data, matrix of collecting data. سيابا حكت الله الرؤيا. سيابا حكت الله الرؤيا آد بيبدين أرضي. برشنت مد أن دول استعجل مركا. observation وامد كم إذا سيابا حكت الله الرؤيا. وحكى له حكت الله الرؤيا كرا. interviewing ورئيس سيابا حكت الله الرؤيا. وحكى له حكت الله الرؤيا كرا. questionnaire سؤال لمركا للدياري. وحكى له حكت الله الرؤيا كرا. measurement إنه قاع برينا. waxa kala xogta lagu horin kara counting inagoo tirineyna way matrix of collecting data si aba xogta lagu horinay maxaa lagu observation in the indain interviewing or ic questionnaire su'aala la diyaariyay si uga jawaab bixiyo qof xog bixiya measurement abrid counting trin waxa habka lagu horinayo xogta marka intaynan xogta ururin kor وإن نقرنا حكت إنه بعد جبنا واتي ما qualitative data با سوى quantitative data حكت بعد جبنا سوى qualitative data با سوى quantitative data qualitative data quantitative data بحب كل دوين qualitative data can be expressed in words وحلو شيء غير سجى إريا يلو تلماما hard to measure سوى كلو عدكتها إن لعبره for example waxa kamida color kamida ka lama cabiri karo tasi dhadhanka ismeel urta honesty daacadnimada lama cabiri karo hunger gaajada lama cabiri karo anger arada lama cabiri karo marka waxa la yiraahdaa qualitative data wala yiraahdaa xogta noocaas ah ee la cabiri karin quantitative data waxa la yiraahdaa can be expressed waxa lagu tilmaamaa in numbers tira ayaa lagu sheegaa can be counted wala tirin kara or measured ama wala cabiri kara for example waxa kamida temperature heerkulka length dhererka distance waxaan jeedaa masaafada age marka da'da observation wind waa mid ka mid ah siyaabaha xogta lagu ururiyo eyes indhihiin marka are very crucial aad bay muhiim u yihiin for obtaining information waxay muhiim u yihiin marka xogta la ururinayo for obtaining information xogta marka la helayo ayaa muhiim ah eyes indhuhu are very crucial aad bay muhiim yihiin for obtaining information waxay muhiim u yihiin helitaanka xogta marka obtaining hadii aan rabno inaan helno tusaale inagu statistical data xogta koob on whether oo marka la xidhiidha cimri goreedka tusaale ahaan waxaad doonaysaa inaad xog ka keento cloud cover daruuraha ku daaran cirka requires one qof waxa uu u baahan yahay to observe inuu indhaindheeyo using eyes only isagoo isticmaalaya indhihiisa kaliya there are no instruments maadaama inuu jirin qalab for measuring it lagu cabiro dabaysha qalab lagu cabiro dabaysha qalab lagu cabiro ma jiraa daruuraha there are no instruments maadaama inuu jirin qalab for measuring it lagu cabiro marka daruurta waxa kamid ah marka maxaa loo kala saaraya waxa loo kala saaraa daruuraha marka maxay ahayday kalarkooda tusaale ahaan oo kale waxa jira daruurad loo yaqaan Clamnimbus cloudis oo macnaheedu yahay dark colored cloudis waa daruuro midab madow leh waxa kale oo jira daruuraha waa cotton like cloud daruur sida qudbida oo kale ah oo daruurii maxaa loo kala saaraya midabkoodii baa loo kala saaraya marka kaliya maxaa lagu kala saari karaa observation oo kala manni bas cloudis ka kala marka la yiraahdo dark colored cloudis oo daro mid madow leh xitaa roobkay keenaa bal la yaqaan roobkay keenaa wax la yiraahdo convectional rainfall roobka la yiraahdo dulka hoorka oo xilliyada gelinka dambada ah cloud cover daruuraha cirka ku daahan qofka uu doonayo inuu dhaydhayo requires one qofku waxa uu baahan yahay to observe inuu dhaydhayo kaliya using isagoo isticmaalaya eyes only indhihiisa kaliya there are no instruments maadaama inay jiraan qalab for measuring it lagu cabiro marka daruurta marka observation in the indent involves xaqiiqatan waxa la xidha watching what was of course taba but laakiin information from sight xogta lagu helo araga is supported waxa saacida by that received ko lagu helo through our other senses daran wadayaashina kala lagu helo like hearing sida maqalka smelling urta touching taabashada and tasting iyo dhadhanka in everyday life manual on nolosha kamida
We use observation. We use observation to gain information in our head or knowledge in our head. So that sadrati, we can act in the world during the time. Questioner ku waxa ka mid ah waa hab kale oo xogta lagu ururiyo. Questioner waa maxay daba? Prepared questions waa su'aalo la diyaariyay to be answered so uga jawaab bixiyo by respondent qof xog bixiya. Sad bay su'aalaha waxa dajiyay a researcher qof cilmi baara. There are two types of questioner. Questioner kala baa loo qaybiyaa. Open-ended questioner, questioner leh su'aalo furan. A rigid questioner, your questionnaire leh su'aal xidhan. Under the open-ended type, questionnaire leh su'aal xafuran. The respondent qofku xog bixiyaha is given waxa la siinayaa a chance fursad baa la siinayaa to express u ku sharxo his or her view wiilya gabadhku doonaba ahaadee aragtidiisa. He or she wiilya gabadhku doonaba ahaadee answers waxa ku jawaabaya what's appropriate wixii isaga markaa la qoman waa su'aalo furan. Markaa the rigid questionnaire kale su'aalo xidhan, sometimes prepared, marka qaarkood waxa lagu tilmaamaa closed, kii su'aalo xidhnaa. The respondent qofku xog bixiyaha has no chance, lama siinaya fursad of expressing oo qofku sharxo his or her view wiilya gabadhku doonaba ahaadee aragtidiisa. Choices are provided, su'aalada waxaa la soo dhigaya, and the respondent qofku xog bixiyaana is only required, kaliya waxaa looga baahan yahay to take the correct one, inuu saxo markaa ta saxda. Qualities of good questioner, asaamaha uu leeyahay questionnaire ka wanaagsan: covering letter, waa in warqad covera oo qurux badan markaa waa inuu yeesha oo qofku ku xardhayo mawduuc ciwaanku ka hadlayay. Limited number of questions, su'aalaha qofku diidanaysa waa inuu noqdaa su'aalo xadidan, inu su'aalahaasi tira badan. Easy language, waa inuu luqadda ku qoran tahay mid fudud. Undesirable questions, su'aalo uu qofku markaa undesirable oo personal attack waa inayna ku jirin. No controversial questions, waa inayna ku jirin su'aalo khilaaf dhalin kara. Avoid, waa inaynu ka fogaataa questions su'aalaha involving la xidhiidha calculations xisaabaadka. Sidoo kale clear instructions, waa inuu tilmaan wanaagsan ku suntan yahay questionnaire-kaagaasi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Arday halkaa boo casharka maanta inagu joogi doonaa insha allah waa inoo yaxay saddexda xigta aad u ilaahaydmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.